dhacdadan ayaa ka dhacday dalka baraziil sida uu qoray wargeyska daily may ee laga leeyahay ingiriiska nin lagu magacaabo gilberto arrujo ayaa lagu qalday nin saaxiibkii ahaa oo dhintay kadibna isagoo socdo ayuu yimid taas oo dadkii oo dhan mucjiso ku noqotay dadkii deegaanka sheekadan mucjisada leh ee ninkan ku saabsan ayaa markay soo shaacbaxday kadib warbaahino kala duwan tabiyeen ninkan ayaa si qaldan reerkooda loogu soo wargeliyey in uu wiilkoodii uu geeriyooday kuna geeriyooday goobta shaqada laakiin arrintaasi been ayay ahayd oo ninka geeriyooday ayaa ahaa nin lagu magacaabo jos marcos aruja oo ay isku meel ka shaqayn jireen sababta keentay labadan ruux in laysku qaldo ayaa waxay ahayd labadooda isku fil ayay ahaayeen oo min kow iyo afartan sano ayay jireen midda labaad magacyadooda u dambeeya isku mid ayay ahaayeen midda saddexaad oo sababta u noqotay ayaa waxay ahayd isku meel ayay ka shaqayn jireen soo bool oo ah ninka ugu sarreeya ciidamada booliiska ee deegaankaasi ayaa ninkan reerkani kusoo wargeliyey inuu wiilkoodii geeriyooday kadibna ayagoo barooranaya ayay isugu yimaadeen meeshii uu ninka meedkiisii yiilay kadibna waxay usoo qaadeen kiniisadda si ay ugu duceeyaan kadibna u aasaan ayagoo halkaasi ku sugan ayaa wiilkoodii oo socda goobta soo istaagay isagoo la yaaban waxaa reerkiisa ku dhacay oo ay la barooranayaan markii dadkii meesha isugu yimid ay wiilkoodii goobta taagan ay indhaha ka qaadeen kala orod iyo kalayaac ayaa goobtii ka dhacday nin walbana halkii uu u jeeday ayuu u cararay naxdin iyo kala yaac kadib dadkii waxay ogaadeen markii dambe ninka geriyooday in uuna wiilkooda ahayn oo uu yahay wiil kale oo wiilkooda isla shaqayn jireen waxaa intaasi nooga eg muuqaalkii gaabnaa ee aad kugu soo gudbinaynay nin nool oo geeri lagu sheegay haddii aad ka heshay fadlen sheer grey si ay dadkalooga faa-ideystaan isla markaasina laginosar muuqaalkan sabskribk janalka kilobin si aad ula socoto barnaamijyada cajiibka ee idiinsoo wadno mahadsanid